markala maanta waxaa bismillaahir rahmaanir rahiim maanta markala waxaa goob joog u soo noqoteen een horumaradii joogtada ahaa oo alaab uga barateen IBS inuu bulshadiisa iyo dalkiisa u soo bandhigo qayb ka mid ah ayaa maanta goob joog u ahaydeen saa ogtihiin ba IBS secretaries badan ayuu waddankan hawlo ka soo qabtay laakiin maanta waa qayb ka mid ah dibudhiskii waddanka saa ogtihiin ba Soomaaliya waxaa ka mid ah waddamada ugu growthka badan adduunka sida ay caddeeyeen daraasado far badan oo caalami hore loo sameeyey maadaama markii growthku inni badan yahay dadkeennina waxay u baahan yihiin deegaan deegaankaasoo oo runtii baahi weyn ay ka jirta magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho hadda dadka deggan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 3 milyan iyo bar deegaankiina si ay ugu kobcayaan uma kobcayn soo IBS maanta wuxuu u soo tagay shaqo tagay ama maanta u yimid barxadda la yimid siduu baahiyahaas qayb ka mid u buuxin lahaa saa waqtihiinba IBS marka laga hadlo deegaamaynta xaafadiisii koobaad waxay ahayd Safari Apartments 1 waxa ku soo xigay Safari Village waxaa socoto hadda ku xigta Jazeera Estate iyo Sartan Dheer oo maanta soo bandhignay oo la yiraahdo Safari Apartments 2 iyada oon kaliya bilicda iyo qualityga maahane aan rabno xataa dadka inaan dhinaca financial ka saacidno IBS wuxuu u soo bandhigayaa bulshadiisa inay u yimaadaan ka soo qayb galaan guryahan qayb ka qaataan dalay dibad meesha joogaanba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ugu bogaadinaynaa in maanta dhagaxdhigeedii la sameeyey markaati ka tihiin soo aragteen oo goobjoog ka ahaydeen from halkaasna waxaan rabnaa in mashruucan maanta bilowdoon rajeynayna 30 bilood inuu kusoo gabagaboobo aan IBS wuxuu caddeynaya inuu financialna diyaar u leeyahay dadka key cash wata uu soo dhaweynayo guri qualitygiisa ku cajabiyo waxay ka kooban tahay Safari Apartments 2 laba nooc laba shuqo ama laba flat ayay ka kooban tahay oo mid ka kooban yahay laba flat laba qol oo jiifa oo in seat ah ama musqulahooda wata iyo musqul saayid oo gastiga iyo sidoo kale saalootadeedii wadata iyo jikadeedii oo cabinetkii wadata shaqada labaadna waxay ka kooban tahay 3 qol oo jiif oo musqulahoodii wata sidoo kale musqul gasti oo extra ayay wataan guri kasta wuxuu leeyahay 2 entry jiga kastana waa saacadi sheegaba cabinetkeedii wadata labadaas nooc ay ka kooban yihiin 3 plus 1 iyo 2 plus 1 ayay ka kooban yihiin waa idinku soo dhaweynaynaa waxay kalaadan ayadana aan meesha ka maqnayn baarkinkii cid walba inay baarkin free heli doonto meel airborka aad uga fogeyn kilometer 5 ayay ku taalla sartii hore caanka ahayd Safari Apartments opposite-keeda ama kasoo horjeedkeeda ku taalla waxaan ugu soo dhaweynaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan annagoo dhaheen lacagta naga geynin Nairobi naga geynin Turkey naga geynin maxaa la yiraahdaa Dubai waddankiini waxa ay ka helaydeen dibadda oo ka quality fiican oo idinkugu yaala dhulkiinii hooya ku soo dhawaada saasu markasta IBS ugu taagan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa garab istaago dibuliskana qayb muuqata oo libaax la ka qaato soo dhawaada in laanaha mar kale soo dhawaada.